شركة شرائية سي ودجيرة أوقف تنبرا سابقا قبل كساحل إيه وكيلة مراكيب تاكو كينا كونتين داريسك قبجيوغ نوكاها ما ملاحا كستم كبربرا أيا وحالوغو شيغي إلا حالية خلاف مالميه وقودن بيه أوليحي شركة داها كونتين داريسك كينا إيه وليب حكومة دا سومالي لان إسلام مركاسين شاقدي كسعوتي دي كد بربرا سيداسي ساكدي بلوغو بلابي أحمد عبد عيسو وهاد لايه شركة داها كونتينر شيبين لاي نركا وحا وشيغي إن خلاف كاسي إمي كسور لماذي شاقدينا أفر تحفيسي مقالة بربرا أي ديبو bilaabeen ku hadlaya magaca afka shipping line-ada ee qaybta container-ada ama shipping ee wakiilada maraakiibta ee waxa dhinacyadeeda fadhiya MSC CMM ee saaxiibkay Khadar iyo Cabdi Kariin iyo runahaanti waxaan aad iyo aad doonayaa in aan ugu mahad celiyo ugu mahad noqo Ilaahay ka sokow ee cidii ka shaqeysay arintan iskaaya fahamsiisay ganacsatadii dawladdi laymankii iyadoo wax weyn aanay u wada dhaxeynin hadana fikirka meesha yaala isudooda keentay maanta waxaan halkan ka cadeynayaa koow in arintii dawladdu maanta ay codsatay ee arinta lagu xalinayay in aanu maanta aqbalnay oo bil maanta dub loo dhigay shaqada inay halkii ka soconayso wada hadalkii iyo arintii inay halkii ka soconayaan cidii wax kale qabtay ama fikir kale qabtay maanta waxaan u cadeynaynaa inay wada socdaan dawladda laymanka iyo cid alaale cidii khuseysay oo dhami waxaan doonayaa inaan halkan ka cadeeyo warxuma tashiilka ama sida qofku wax u fahmayo haddii aad imika tahay qofka afraad ee wax loo sheego ha u qaadanin wixii runta ahaa inaad haysato qofka u horeeya haddaanad hayna wixii arkayay waayo sida qofku u soo gudbinayo qofna inbuu ku darayaa qofna inbuu ka jarayaa qofka afraad haddaad tahay ma haysatid wixii runta ahaa maamulaha shirkadda Telesoo Mustafa Cali Cumar oo isaguna ahaa odaygiisa soo dhaweynayay labada dhinac waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay khilaafaadkaasi uu kala dhex galay inuu soo dhamaado odaygii runtii hawsha loo xil saaray isaga dab qaadayay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay inuu Ilaahay fududeeyay labada dhinacba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ganacsatada laymiska oo run ahaantii go'aamo qaraar oo aan iyagoo wali go'aan laga gaarin aanu hor dhignay oo niri waa in aynu dawladdeena mar walba raacno ama arimaha soo jeedisay aynu aqbalo qaraar kasta ku tahay kulli xajacadu waa qaraar iyadoo ku qaraar dhahay haddana ay aqbaleen aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa runtiina dawlad de lagama hor imaadee waa la barbar socdaa uun ama waa la daba socdaa arinta aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin wixii aanu ku niri oo dhan waxaanu xaq ugu leenahay waxaanu ugu lahaynba waa naga aqbaleen waa uga mahadcelinayaa marka labaad dawladdeena waxaan uga mahadcelinayaa wada shaqayntii iyagoo aan hawshoodii marnaba gabin oo dawladnimo ay wadeen gudoomiyaha gobolka iyo maamulaha kastanka iyo runtii taliyaha qaybta booliska oo hadda maqan oo isaguna nin runtii active ah si wanaagsan bay hawsha iyaguna igala shaqeeyeen iyagana wala shaqeeyeen hawsha la isugu soo dhawaaday doonin arintaas waa iga mahadcelin arinka labaad ganacsatada waxaan leeyahay san hadalkaygaba ku daray maanta iyo berriba dawladda ninka la shaqeeyo ma ka badsadaa aba dawladdana mid baan oranayaa oo runtii kuwa maqan iyo kuwa joogaba hadiiba ay dhacdo in businessku waa siyaasad hadii laba qolo business isqabtaan oo qolo ordayso warqad la ordayso ay idin timaado dee markiiba haw saxiixin oo oranayna gud idinka wanaagsani qoladii kale ka cabanayna u yeero iyaga arintooda la eega saxaafadana waxaan kaga sii tagayaa marar badan baa war waa lagu cabeeyay kabaha la dulmari qorteene waa la iswaafaqay oo waliba waa la isla garteena far dheer ku qoraban dadkan idin leeyahay gudoomiyaha gobolka saaxil engineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna gabagabadii haday waxa uu tilmaamay in cabashooyinka ay qabaan container shipping liner dib loo eegi doono isla markaana imika shaqadii sidaasi lagu sii bilaabi doono Soomaaliland waxa intaa ku soo gaadhay inay marxalad kasta oo dhex timaada si wada tashi oo fiican horeeda ku dhameysato ganacsatada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa arrintii labada maalmood taagnayd mar hadday ogolaadeen dowladoodii cabasho inay cawdaan xaq bay u leeyihiin cabashadiinana waan soo dhaweynaynaa
هل كي خصي سيب أي محام كل هذا يوجد بي إذا كنا قوان كي سيدات كو قادتين بأن نوادين كم هاد علينا وحكا لهم رنتي هاد علينا يا لما كي كلا محام كل وضيادة هاي كهول كلا أو مصطفى كو كاها أو مر والبجعلا ينو قنع ستدنا كو قنعيو إن قرن كو واحد باتي ويمنين iyaguna ugu dambeystay ay noqdeen kuwa ku qancay inta cabashada jirtana wasaaradu ay xuseysay wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda inay la tagaan oo ay maxaan ku leedahay midada soo dhamaatay inta ka horaysana hawsha sidoo socoto mubarak nirig star tv berbera